taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay xoojinta amaanka ayaa sheegay in uu bilaawday isla xisaabtan dhab ah. Mar kale Maxamed Nuur Maxamed Shariifka warkan hayno faafayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdixakiin Daahir Saciid Saaciid markuu gaaray dugsiga tababarka generalka haye waxa uu salaan ka qaatay askarta tababarka uga socotay dugsiga iyo baanbeeyda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inta kadib ayaa waxa bilowday gaardigii gaadkacyaarkii ay soo bandhigeen ciidanka booliska. Gaardigaasi markuu dhamaaday ayaa halkaasii waxa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdixakiin Daahir Saciid Saaciid waxa uu sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu fahmo mas'uuliyadiisa. Qof walba inta iska saaxdo inuu yiraahdo subaxii aan meesha madaxa geynaya ayadana cidna laga yelmayo. Qof walba mas'uuliyadda iyo darajada uu leeyahay iyo xilka uu hayo waa lagu xisaabtamayaa. Aniga qaranka way ugu xisaabtamayaan, anigu tilay xigeenadan la xisaabtamayaa, tilay xigeenadu waxay la xisaabtamayaan hoggaamada iyo sarreeyaasha, sarkaal walbana inta ka sii hooseysa iyo sarkaal xigeenka ayaa la xisaabtamayaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdixakiin Daahir Saciid Saaciid ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uuna sheegay in la kordhin doono tababarada ciidanka isla markaana loo baahan yahay wax alla wixii qalab ah ee ciidanka booliska helaan in la xafido. Tababarada ciidanka booliska waxaa lagu wadaa adduunkana aan rabno inaan kala xiriirno sidii loo kobcin lahaa dhaqaale iyo qalab iyo wax kasta oo booliska horo ay ku adeegi karaan. Wixii nala siiyo haddaan xanaaneyn weyno oo meel dhig weyno oo aan dhaqaaleyn weyno waxaan noqonaynaa weel daba duleela. Baabuur cusub oo waxaad arkaysaa hadda baaba'ay, cid laga yeelay ma jirto. Darawal intuu ku barbarto gidaarada ku dhuftaa, mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya qofka mas-uulka ah oo sarkaalka baabuur kastana loo buugaa loo samaynayaa meesha uu ka baxay haduu gaadi ka soo baxo ilaa iskool buluusiya baabuurka dhex lagu istaajiyo raaqaawa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdixakiin Daahir Saciid Saaciid ayaa ugu dambeyntii ka hadlay caruurta agoonta ee waalidkood u geeriyooday qaranka Soomaaliyeed wuxuuna sheegay in wax loo qaban doono caruurta bilaha soo socda. Taliye Saaciid markuu la hadlayay warbaahinta waxaa dhinaciisa taagnaa taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Mukhtar Xuseen Afrac, taliyaha dugsiga tababarka generalka haye iyo taliyaasha hoggaanada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.